iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq ee Somaliland ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday dabaaldegii iyo isu soo bixii ay sameynayaan shacabka magaalada Berbera ee lagu weyneynayay maalintan qaran ee Somaliland goonida waa. Gudahaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada oo tiro badan ayay isa soo dabagaliyeen iyagoona ku soo xarnay astaamaha qaranka Somaliland iyo weliba halkudhigyo ay ku weyneynayaan maalintani qaran. Waxaana gaadiidkan hogaaminayay maamulkooda sare uu ka mid yahay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka Tawfiiq Ayaanle Yuusuf Hemeeriye oo dhowaan isagu xilkaasi loo doortay islamarkaana isbeddel weyn ku sameeyey maamulkii iyo habkii ay u shaqaynayeen gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda Berbera ee Tawfiiq. Waxaana sharciyada waaweyn ee kala duwan ee magaalada Berbera socod ku soo mareen iyagoona hoonka yeelinaya islamarkaana ku dhawaaqaya ereya ay ka mid yihiin Somaliland ha noolaato iyo qarannimada Somaliland waa muqadis. Awada ayalo wa cirka soo ila aluray wa calaamad ku khayle wa uga shakaratay oo caawa tiri way kan wa uga shakaratay oo caawa tiri way kan awada ayalo wa cirka soo ila aluray wa calaamad ku khayle wa'uga shakaratay oo caawa tiri way kan wa'uga shakaratay oo caawa tiri way kan Mohamed Abdullahi Sofariste Star TV Berbera dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub.
abka dahab shiil waad kala soo dagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed